dowladda Soomaaliya ayaa looga digay qallaysa siyaasadeed oo ay ka sameysay galmudug xil mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku wajahan yihiin maanta magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug. Dad siyaasiyiina ayaa uga digay dowladda Soomaaliya inay qallaysa siyaasadeed ka abuurto galmudug ka gadaal markii dowladdu ay magacaawday guddi ka kooban 13 xubnood oo ay ku magacaawday guddiga farsamada ee dhisaya maamulka galmudug, kuwaas oo inta badan laga soo horjeestay. Qaar ka mid ah musharixiinta u taagan xilka madaxweynenimada galmudug ayaa ka soo horjeestay, waxaa sidoo kale ka soo horjeestay culimaadinka Ahlusunna Waljamaca. maanta waxaa lagu wadaa in magaalada dhuusamareeb ay guddiga 13 xubnood ee gaaraan iyo wasiirro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka amniga gudaha iyo wasiirka arrimaha gudaha. waxaana la filayaa in garoonka magaalada dhuusamareeb ay gaaraan, laakiin lama oga sida ay dowladdu ku xallin doonto tabashada ay muujinayaan maamulka Ahlusunna oo ah awood muuqata oo aan la iska indhatiri karin. ugu dambeyntiina, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa lagu waramayaa in xildhibaano ka tirsan maamulkiisa ay wadaan qorshe ay xilka uga qaadayaan. xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garoowe ayaa aad u dhaliilay siyaasadda uu ku shaqeeyo ama ay ku shaqeyso xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani. shirkooda ayaa waxay ku sheegeen in markaasi 9 bilood ee uu xilka hayay uu qaaday dhammaantood tallaabooyin baalmarsan bay yidhaahdeen sababihii loo doortay, islamarkaana uusan fulin ballanqaadyadii uu u sameeyey xilligii ay doorashada markaasi socotay. mid ka mid ah xubnaha baarlamaanka Puntland oo u hadlay markaasi xildhibaanada ayaa sheegay in maamul goboleedyada ay ka mid tahay Puntland ay diidan yihiin ku dhaqmidda nidaamka federaalka ee xilligan dalka ka jira. waxa uu sheegay in maalmaha markaasi ka hor deegaanada Puntland ay tageen wasiirro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, hase yeeshee dhammaan go'aamadii ay ula yimaadeen ee ahaa xalinta khilaafka dowladda iyo Puntland ay ku qaadatay go'aan keligiisa oo uusan dowladda federaalka inuu la shaqeeyo Rami Saciid Cabdullaahi Dani. ugu dambeyntii waxa ay ku dhaliileen ka qaybgalka xafladda calaamisaarka madaxweynaha Jubbaland, waxaana ay ugu hanjabeen in ay kalsoonida kala laaban doonaan haddii uusan joojin tallaabooyinka uu qaadayo.